dadkeenan ganacsatada imika wada leh ama ganacsatada imika investment ka sameeya dhammaan marka hargeysa la eego waxa ugu badan ee ganacsiga maanta ka jira waa cunto dadka deequrbaha ka soo noqonaya ee wadanka ku soo rogo noqonaya ha isku hawlaan in horta rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga goobaha ay tagaan deetana ay xataa ugu yaraan jaamacadaha tagaan waaxaha iyo dhibaarmanada ay tagaan iyo fakalada ganacsiga ku saabsan waxa laga yaabaa 300% hadduu geliyo wixii yaraa jeebku ku sitay qofku waxa laga yaabaa in 300% haddii ay ugu booto 20% meelahaas ka khasaartaba waxaad arkaysaa maalin walba iyo habeen walba iyadoo la furayo ganacsi ah in hudheel ah ummaddu miyay gaajoonaysaa horumarku waa furaha guusha bulsho kasta oo caalamka ku nool waxay hindisaan amba ay halhabuuraan ganacsiyo kala duwan oo lafdhabar u noqota noloshooda aasaasiga ah hargeysa waa caasimadda somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga hirgeliyey ganacsiyo kala duwan kuwaasoo ay halabuurkooda ay leeyihiin qurba joogta dalka dibaddiisa ugu maqan somaliland haddaba ganacsiyadee ay hirgeliyaan qurba joogta reer somaliland marka ay dalkooda dib ugu soo noqdaan haddaba sideebay u arkaan shacabka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale caasimaduba ganacsiyada ay hirgeliyaan qurba joogtu cabdiraxmaan waxaad ka mid tahay qoyinada somaliland bartay dhaqaalaha sidoo kalena ku shaqeeya suuqgeynta marxalado kala duwan ayaad ku aragtay intii aad ku guda jirtay howlahan shaqo oo aan ahayn shaqo howl fudud in qof binaadana wax laga dhaadhiciyo ama ganacsigiisa loo horumariyaba bal ganacsiyo fara badan ayay qurba joogta reer somaliland ka hirgeliyeen gudaha somaliland si ay horumarka dalka ka socda ay qayb uga noqdaan bal waxyaabihii aad ku aragtay caasimadda hargeysa iyo gobollada kaleba bal maxaa ka mid ah bulshada u iftiimin karna horta muhiimadda koowaad waxay tahay qof kasto doonaya inuu ganacsiga soo galo markaas aanba uu saaxadda ganacsiga ku biiro horta tala ka maqan sida badan dadkeena reer somaliland taladaas waxa weeye meel baa loo doontaa talooyinka ugu badan ganacsiga qofka haddaanu ganacsi baran oonu ku takhasusin amba aanu wasaaradda ganacsiga tegin rugta ganacsiga iyo warshadaha jamhuuriyadda somaliland waxay u aasaasan tahay in qofku ka helo xogaha waddanka iyo wixii warbixinna yaalay ganacsiga ilihii laga ganacsanayay iyo aagaga bannaan fursadaha ganacsi laga samayn karo marka waxaad arkaysaa qofkii oo intuu qurbo ka yimi fursado badan oo dadku u baahi qabaan ay jirto haddana intuu cararo kafeteriya meel ka furaya yacni waxaa laga yaabaa kafeteriyahaasi in ay kaag dhowyin kafeteriya fara badan oo kale challenge fara badan oo kalena ay jiraan xilliyo haddii doonaan dadku jeebkoodu buu iska yar barkeysay baa dhacda oo kale tusaale ahaan oo ay kafeteriya meel ka furaan dee dadkuna baraad baa u cabiya kafeteriyihii mashiinkii kuraastii oo qaaliya waxyaabaha caynka waxa u dhaanta fursad kale oo ganacsi oo intuu tago ruti ganacsiga weydiiyo maxaa talaad haysaan halkee bannaanin la maalgashan karaa deetana rugtii intuu tago deetana ka helo markaa xogaal noqdo wixii uu ka shaqaysan lahaa markaa ku dhexeliya inta ugu badanna dee marketing marka aanu ku shaqayno tusaalaan marketing oo kale ama suuqgeynta waxaan ognahay ilaha ugu faraha badan leh ee laga samayn karo halabuuro ganacsi laga samayn karo taas waxaana bartay dadkii bulshadii shicibkii caadiga ahaa iyo macaamiishii dee faraha badneed waxay tabayaan adeegyo badan oo tusaale ahaan laba ganacsada oo kale adeeg kaloo u dhexeeyo laga dhex samayn karo ayaa fursadaha ugu badan laga dhex raadiya marka waxaan odhan lahaa un dadka dee qurbaha ka soo noqonaya ee waddanka ku soo rogo noqonaya ha isku hawlaan inay horta rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga goobaha inay tagaan deetana ay xataa ugu yaraan jaamacadaha tagaan waaxaha iyo dhibaarmanada ay tagaan iyo fakalada ganacsiga ku saabsan deetana waxay ka helayaan xog badan wixii shaqayn lahaa siduu u shaqayn lahaa kuwii hore feelgaroobay waxay ku feelgaroobeen talooyin badan unacasa laakiin ma u muuqataa cabdiraxmaan muddadii aad ku guda jirtay howlahan shaqada inay bal natiijo ahaan kuu soo baxday in iyaga laftooda isku dayanayaan oy odhanaya hebelba meelba furta anigana aan furto dee inta ugu badan isku dayashadu waaba waxa ganacsigeenna lugaha ka xidha inta ugu badanna ku keenay inuu guuldaroobo sababtuna waxay tahay hebel baa meherad caynkaren sameeyey hebel baa meel macmacaana furay macmacaan buu isna kana furayaa dee macmacaankii un maaha waxaad ogaataa bulshadii wax kale uga baahi badan tabaa jira oo hadduu doono ka kharash yar kana riski yar oo khatarihii ganacsiga tusaale ahaan soo waajahay kaba yarba waxa laga yaabaa 300% hadduu geliyo wixii yaraa jeebku ku sitay qofku waxa laga yaabaa in 300% haddii ay ugu badato in 20% meelahaas ka khasaartaba amaba hadduu socon waayo tusaale ahaan lacagtii uu ka gaadho ka saaro oo tusaale ahaan services waxaa la dhahaa
wax badan oo buuran u baahan fikrad mooyaan iyo adigoo tacab iyo dadaal sameynayo naftadii iyo tamartaadii gelinayay laakiin markaad alaab soo qaado mashiin soo qaado qalab soo qaato tii waxa dhacaysa waxa aad u shaqeyn waayo qiimahoodi ma ahanayo ugu yaraan 3 dollar 2 dollar ba ka duulay qiimihii waliba deel la goornayo inta ma iska qaadano ma garanayso laakiin meheradaha shaaha ma ka caan weydaan dewa shaaha inta ugu badan ma kala raaho shaaha baraadkee de meelkastan laga helayo dadkuna wada geeniyaan dee kaan kicin badan ka soo bidayd adduunyada horumartay baray far sectorka ayaa wax maal galiya oo shaqo abuur sameeya dawladduna way ku gaargareysaa imika tusaalada in soo qaadano dadkeenan ganacsatada imika wada leh ama ganacsatada imika investment ka sameeya dhammaan marka hargeysa la eego waxa ugu badan ee ganacsiga maanta ka jira waa cunto oo imika marka qofkii waxa ay iskuga biirto cafeteria ayuu sameysanaya cafeteria ma soo qof ka shaqeyn kara waliba ku tarso qofka cafeteria ku dhex jira badankood waxay bidneen dad ajaanib ah halkaana shaqo yari baa ka timi shaqo abuurka uu sameeyay qof ajaanib ah oo waxaan oran karnaa ganacsatadan cuntadii uu koordaysa inay dhalinyartii ay u sameeyaan investment ay geliyaan ay shaqo abuur waxyaabo kale ka duwan cafeteriyadan imi waxaad arkaysaa dad sikad marto in sikada gabigoodu way wada tahayba wada cafeteria maxay cafeteria soo korinaysaa ag maalgelin baa ka baxday lacag baad bixinaysaa lacag baad wax gelinaysaa inaad horumariyo wax ka sii gaadhaa doonaysaa haddana markuu qofki dabadii ka yimaado ama dabada ha ahaado ama kuwii magaalada joogaba ha ahaadaan labadiiba ganacsigii waxay gelinayaan waa cafeteria iyo cunto iyo hudheel waxaad arkaysaa maalin walba iyo habeen walba iyadoo la furayo ganacsi ah in hudheel ah ummaddu miyay gaajoonaysaa waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo shaqo abuur oo inaan ku ordinuun inaan ummadeena aan horseedno inaan cafeteria uun dabada u qabanno waan dadka ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa inay shaqo abuur ka duwan iyo fikrada ay u sameeyaan dhalinyarta taana waxay ku heli laayeen faa'iido badan oo ay ku helayaan dhalinyartina shaqo abuur bay u sameynayaan halkay u dambeeyaan soo jeedinayaan waxa weeyaan in dhalinyartu ay ku dadaalaan inay xirfado bartaan imika traditional working waa laga tagi waxaa la marayaa heerka loo yaqaano modern work oo qofku wuxuu sameynayaa xirfado wuxuu baranayaa xirfado kala duwan oo ka shaqeynaya magaaladii taas oo 8 saacadood ee qofku shaqeynayo kana fudud xirfadda marka aad leedahay marka waxaan kula talinayaa dhalinyarta inay sameeyaan xirfado ay bartaan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 8 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها